munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay isla markaana lagu soo dhaweynayay maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoole Marwo Khadiija Axmed Aadan Cali iyo sidoo kale maayir ku xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoole Mustafa Cabdi Ayale iyo sidoo kale xilibanada golaha deegaanka degmada Buuhoole cusub ayaa lagu qabtay hotel Tara ee degmada Woodwood ee gobolka Buuhoole waxayna ahayd xaflad si miqaamkeedu sareeyo looga soo shaqeeyay waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi bara saabka gobolka Buuhoole Mustafa Haaji Cabdi Muuse bara saabku xigeenka gobolka Buuhoole Axmed Deeq Cabaasi Haaji Muuse xiliban Nuruddin Axmed Dayb oo ka mid ah xilibanada golaha wakiilada ee cusub ee gobolka Togdheer gudoomiyasha degmooyinka Qurlugud Woodwood Xamarlagu Xidh xogayaha gobolka Buuhoole xilibanada cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoole qaar ka mid ah xilibanadii golaha deegaanka Buuhoole mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horeynba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay maayirka cusub iyo maayir ku xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoole waxayna ku dheeraadeen in lala shaqeeyo isla markaana wada shaqeyn ay ka muuqato waxaana ka mid ah hadalladoodii maayirka cusub Khadiija Axmed Cabdi Cali waxa mahad inoo ah iyo sharaf maanta hadii ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka degmada Buuhoole ay ka dhacday Woodwood ay tahayna maalintii koowaad ee golaha deegaanka ama lagu doorto deegaanka gobolka Buuhoole weeye degmada Woodwood baan anagu matalinay maamulka degmadaan nahay degmada Woodwood waa amni waad aragtaan maanta doorashadii baa ka dhacday si amni iyo nabadgelyo bay kaga dhacday wax dhibaato ah ma dhicin diiwaangelintii baa ka dhacday codbixintii baa ka dhacday degmadani waa amni amniga iyo isdoorashada iyo wanaagga wixii ay xaq u lahayd inay heshaan rabnaa degmada Woodwood taana waxaan leeyahay amniga talabaysa waxaan u mahadcelinayaa oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waftidii ballaarnayd ee naga soo raacday degmada Qorlugud oo muujisay tanaasul ixtiraam dadnimo waxaan hambalyeynayaa Marwo Khadiija oo waxa loo magacaabay loona doortay maayarka gobolka Buuhoole degmada Buuhoole taasoo ay u garteen xildhibaanadii 12-ka ahaa ka soo baxay degmada Marwo Khadiija waa qof anigu aan shaqsi ahaan aqoon u leeyahay waa qof wax leedo aan ka soo shaqeynay arrimaha bulshada waa qof awal u shaqeyn jiray caafimaadka iyo arrimaha bulshada waxaan halkan hambalyo ballaaran uga soo gudbinayaa golaha deegaanka ee 12-ka Buuhoole ee aqoontooda iyo garashadooda ku gartay gabadha qure ee ku jira in 12 nin u codeeyaan ku gartay ee libta iyo guusha inoo keenay ayaan u hambalyeynayaa sida aad u doorateen maayir Khadiija inaad ula shaqaysaan ayaan idiin soo jeedinayaa waxaanu caddaynaynaa in degmada Woodwood nabadgelyo tahay oo aan wax dhibaato ka jirin waxaan uga gudbayaa haddaanu nahay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo garboodka Qurugud ka yimi waxaa halkaana soo mariyay jacaylka Woodwood waxaanu doonaynaa waxgaradow siyaasiyow inaynu isku xidhanno oo aan hawsha maamulka oo qura lagu eegin ee waxgaradkeena iyo ganacsadadeena iyo siyaasigeena isku xidhmo waxaan ka codsanayaa bara saabka iyo bara saabku xigeenka iyo saddexda maayir ee kale saddexda degmo ka fadhiya inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan inay waxay u baahan yihiin qabtaan waa dhalinyaro waxaan u baahanahay inaan la talino inaynu caawino inaynu noqono garbihii ay ku duulayeen waxaan ku haynaa Woodwood nabadgelyo waxaan ku haynaa Soomaaliland waxaan ku haynaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xoghayii iyo ciidankii qaranka oo u taagan nabadgelyo runtii waxaa ka soo baxay Woodwood rajo fiican baa Woodwood ka soo baxday waxaa ka soo baxay Khadiija Axmed Aadan baa Woodwood ka soo baxday oo runtii ah xubintii kaliya ee dumar ku mataleysay golaha deegaanka ee gobolka Buuhoole runtii halka waxaan maanta ka qirayaa inay Woodwood ka dhacday runtii gender balance inay ka dhacday oo la ilaaliyay
بقول كي بقول حقوق الدمر ما دام أي خديجة مثل السي دمرك كوي توبا يكون هاي طبعا كي كلا ركبة هاي فرنتي وحنوم هذا علا يحلو أنا ذي قرطي إن عود كذا السيان خديجة ما يركع عصوب دقمة أبوه اللي هي ما يركع حقين كا دقمة أبوه اللي خديجة أحمد آدم iyo mustafa abdi ayanle oo loo doortay inay ka noqdaan gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen degmada buhoole waa nasiib aynu helay maanta inaynu kaydkeeni iyo dhaqaaleheeni iyo barnaamijkeeni wax badan bay naga lumay inaynu u dhiibano cidii wax loo kaydin jirtay inaynu u dhiibano waa farxad inoo soo hoyatay yaan leeyahay waxa leeyahay ilaahay kuwii na anfaca ilaahay laga yeero hala waafadiina waxa leeyahay degmada warwood waxaan ilaahay hortii furayaa oo qirayaa inay ka ammaan badan tahay gobollada waaweyn gabagabadina xilibaanka golaha wakiilada gobolka Togdheer Nuruddin Axmed Dayb maayirka cusub iyo maayirka xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoole marasaabka gobolka Buuhoole marasaabku xigeenka oo munaasabadaasi soo xiray ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada gobolka Buuhoole inay la shaqeeyaan mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoole oo ay ugu horeeyaan maayirka degmada iyo maayirka xigeenka waxaana kamid ah hadaladoodii waxaan galabta ku faanaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer degmada Buuhoole inaannu dooranay oo ilaalinay xuquuqda haweenka haweenku waa lafdhabarka bulshada la'aantood waxba ma qabsoomayaan waxaa farxad kale noo sii ah maayarka degmadu oo ah marwo isla markaana ah oo ka soo jeeda xisbul xaakimka talada haya ee kulmiye maayirka cusub ee ka soo baxay gobolka Buuhoole degmada gobolka Buuhoole iyo ku xigeenkiisa Mustafa Cabdi Ayaanle kaliya waxay inooga baahan yihiin in aynu la shaqeyno haddii aynan la shaqeyn waxba ma qabsoomayaan far kaliifool ma dhaqday Soomaalidu kuma amaada xafladan qiimaha badan sharafta ay ku dheehan tahay ee lagu soo dhaweynayo ee farxadda gooniga ah ee maayarada Khadija Axmed Aden degmadii Woodwood waxaanu haddii Alla ka dhigo aanu keenay inaanu haddana xildhibaan magaciisuba aan u malaynayo inuu Woodwood noqonayo isagala aanu haddii Alla ka dhigo maayar uga dhignay maayir uga dhignay degmadii Buuhoole farxad gaar ah horta waxay ah in maayir ki degmadii Buuhoole uu noqdo xubin ka mid ah xisbiga kulmiye taas horta aniga farxad gaar ah bayd saddex degmo oo Buuhoole ah xamar lagu xud iyo wudwud iyo qorlugud intuba iyagoo wada joogo u faydan iyo Buuhoole horumarinta Buuhoole u faydan ayaa iyaduna farxad saddexaadii ah alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waad aragtaa Buuhoole hawshiisa sida ay u maamulan tahay waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa anigoo ku hadlaya afka degmada Buuhoole oo dhan inaad meeshii xafiiskii aanu ka istaari lahayn Buuhoole ka horumarin lahayn warka ugu horeysa aad wax nagala qabato waxaan si gaar ah kugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa gobolka Buuhoole dadweynaha ku nool shacabka ay soo doortay 12 xildhibaan ee anigu aan gabadha ka ahay igu maamuusay aniga oo maxay tahay hamigaygu uu ku jiray laakiin isiiyay ee ii gartay ee igu garab galay maayirnimada maanta insha Allah ma ilaawi doono degmada Buuhoole iyo sidii la igaga codeeyay ilaa gudo ilaa dibad waxaan filayaa
inaan deegaanka buu hoodne qoys qoys iyo guri guri iyo gidaar gidaar inaan u aadi doono inaan islaanta joogta balacaanle iyo ta joogta xamar lagu xir iyo ta joogta balacad iyo ta joogta meel kasta inaan u tagi doono isna dul taagi doono waxaan baaq u dirayaa hablihii Soomaaliland ee gala sharaxnaa waxaan leeyahay walaalayaal hankiinu horta yuu jabin waynu na guuleysanay markastana waxaad u daagnaataan doorashada Soomaaliland ka qayb qaata u taagnaada dalkiina iyo dadkiina si aad idinno meel u gaari lahayd maantana waxaa farxad gaar ah idiin ah aniga oo noqday maayirka gobolka buu hoodle waxaan si gaar ah markan fariin ugu dirayaa iyo baaq gaar ahaan madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxaan leeyahay degmadani waa dambaysaa way ka dambaysaa degmooyinka waxaan codsanayaa goobihii lagu shaqeyn lahaa xafiisyadii dawladdii hoose iyo hawsha waxa laala wixii aan ku shaqeyn lahayn oo dhan in loo fududeeyo haddaanu nahay degmada buu wado degmada Wurwid doorasha ka dhacday golihii deegaanka ee degmada buu hoodle waxaa la doortay Khadiija iyo Mustafa goobjoog baanu ka ahayn markhaati baanu ka ahayn aniga iyo bara saabka iyo madaxda kale maanaan faragelin waanu arkaynay cod warqad lagu ridayo muu ahayn oo aanu anagu musuqmaasuqnay gacan la taagayay ahayd gacantii la taagayayna marag baanu ka ahaynsay ahayd intayadii mas-uuliyiin meesha joogtay aniga bara saab ku-xigeen ahaan maadaama aan deegaanka ahay 12 xildhibaan ee tirtamayay anigu waxaan u ahaa dhexdhexaad waxaan halkan ka sheegaynaa saddexdeedan oo maamulkii gobolkaanuna in horta gobolka buu hoodla wada nabadgelyo yahay Wurwid nabadgelyo tahay xamar lagu xid nabadgelyo tahay qurlugud nabadgelyo tahay buu hoodla laftiisu nabadgelyo yahay taasi waxa weeye marka ciddii ku gabanaysay nabadgelyo ma aha intayadiiba waa dhannahay waanuna joognaana oo gobolka maanta Wurwid baan joognaa marka labaad waxaan sii caddaynayaa degmada Wurwid dadka aanu ugu nimi iyo degmada qurlugud aanu ka nimiba in gobonimo iyo sharaf iyo wanaag iyo nabadgelyo aanu ugu nimi ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilaahay ajarka culayska aanu ku haynay ay nahayeen iyo waxay u dhabar adeegeen in ilaahay uu ajarka siiyo dhammaanteen waad mahadsantihiin xildhibaanada cusubna waxaan leenahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba ilaahay xilka idin fududeeyo waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu garab istaagayno albaab walba la garaacayno la shaqaynayno gobol ahaan annagoo dhan xogayii waa kan ku-xigeenkaygi waa kan buu hoodle maanta waa midaysan yahay degmooyinkiisi iyo gobolkiisiiba in gacmaha aynu iswada qabsanno guul baan leeyahay guul guul ayaa liciga faroole telefishinka sahan degmada Wurwid ee gobolka buu hoodle